labaatanka December waa maalin ka mid ah maalmaha qaran ee loo dabaaldego xusuusta dhaxalgalka ee ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan aasaaska ciidamada booliska oo ka mid ah qaybaha ciidamada ee xilka iska saaray difaaca dalka iyo dadka, islamarkaana door wax ku ool ah ka soo qaatay dhalinta miraha xorriyadda ee aan harsanayno. Sanadkii 1943 ayay ahayd markii la unkay dhismaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo xilligaasi loo arkay inuu yahay midka ugu faca weyn, islamarkaana lagama maarmaan u ah aasaaska dowlad Soomaaliyeed oo ka mid noqota beesha caalamka. Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland, General Yuusuf Xuseen Cismaan Dhumaal, ayaa u hambalyeeyay ciidanka booliska Soomaaliyeed xaasaskooda iyo caruurtooda oo maanta u dabaaldegayo sanad guuradii 78-aad ee aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Maanta bishu waa 20, waa bishii 20-aad, waa 2021. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo kuwa Jubbaland oo aasaaskoodu uu ahaa ciidanka booliska Soomaaliyeed 1943. waxaana kasoo wareegay 78 guuro oo maanta oo kale la aasaasay, maantana loo dabaaldegayo. waxaan marka rabaa inaan hambalyo u diro sareeyayaasha, saraakiisha sare, saraakiisha hoose, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda, iyo xaasaskooda iyo caruurtooda. waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay waxaan uga baryahayaa kuwii ku waaro nabad, caafimaad iyo barwaaqo qodobka markaan intaa ka gudbo. waxaan kaloo ugu hambalyeynayaa shaqada ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed iyo amniga sugistiisa, hadday noqon lahayd kuwa federaalka iyo hadday noqon lahayd kuwa dowlad goboleedyada intaba. shaqadaas oo runtii ah qofka booliiska ah, qofka Soomaaliga ah markuu arko qof booliis oo labisan wuu farxayaa, sababta weeyo booliisku waa astaanta nabadda ummadda weeyo. qofka booliiska ah marka ugu horeyso oo shaqada la qorahayo waxaa lagu dhaariyaa ama casharka u horeeyo la siiyo waxa weeyo ilaalinta nafta qofka Soomaaliga ah, ilaalintiisa inuu ilaaliyo, ilaalinta qofka Soomaaliga ah hantidiisa, ilaalinta qofka Soomaaliga ah sharaftiisa, inaan sharaftiisa lagu xadgudbin. waa kelmadda ugu horeyso oo qofka booliiska ah la yiraahdo. sidaa daraaddeed booliiska Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyeynayaa sanad guurada 78-aad, waxaan ugu hambalyeynayaa shaqada sida wanaagsan oo ay waajibaadkooda u gutaan, ama ha noqoto kuwa federaalka ama ha noqoto kuwa dowlad goboleedyada. waxaan kaloo ugu hambalyeynayaa dulqaadka iyo wadaniyadda iyo had iyo jeer habeen iyo maalinba ayagoo u taagan shaqada ummadda ay u hayaan oo abniga ah. saas daraaddeed waxaan leenahay guuleysta, guuleysta, guuleysta shaqadiinana horay u sii wada. aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Yaxye Mahadho, muqbaahiyaha Jubbaland, Kismaayo.